رئيس وزاره عصب الدلك محمد حسين روبلي ايا مانتا كولان لقاتي قار كاميدا مدحدا مامل قبلد او مقدشا كسوغن رئيس وزاره ايا لكل مي مدحوين ياشا مامولد جوبلان يهير شبالي احمد محمد اسلام مدوب ايا محمد عبد واري كل مدن او كاقبسو مي هويق رئيس وزاره روبلي ايا ديرد اللقو ساري سيدي اللقو وضا الشاقين لها اريمها دورشوينكا مرحلة دا او دلكو كجيرو سيدا ان دورشوينكو اي كو قبصومان سيدا فرنانا دورشوينكو نو كو قبصونتو سيدي لو قرشويي لسيدا حكومات عصوب اي عارمكالي سيدو كالي مستر روبلي اي اللاكول مي سياسيق عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي او سيعدو لليلي جري حكومات دي هرا اي مدحوين فرماجو قرال كصوب حي حفيزك الرئيس الوزارها اي اللاكو شاقي مسؤولين تا او اللاكول مي او كدقي سي تلوين اي تسالوين كو سابسان فكر كودا كو آدن سيدي لغا وضا شاقين لها أريمها أمنيغا دقالها إيا دورشوينكا شلا أيا رئيس وزارها سوماليا وحاو قلها شعبكا كهلي عودكا كالسوني دا كدب مركي مدحوينها وهرقي يي مالما أو مقعاونا عيدا مدى الدنب أيا ديغان كان مبارك كو قرحي يي غاري لغا سو بوحي وحيابها قرحا سيدو كالوحي ديلينا عيدا مدى سي مسولكي الشباب أغو مقعاونا ديغان كاس عدي فتاح علي عمر توكل ايا وركن دقمدا افغو يكسو دري warar kan ay qaadeen ciidamada sida gaarka ah ee u toobaran ee komandooska Soomaaliya ayaa waxa ay ku qaadeen deegaanka Mubarak ee koonfurta gobolka Shabeelada Hoose ciidamada ayaa waxa ay la kulmeen sida la sheegay iska caabin kaga timid dhanka dagaalmayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa goobta saraakiil ka tirsan ciidamada komandooska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in halkaas ay ku direen gudoomiyihii deegaanka Mubarak u qaabilsanaa Al-Shabaab oo magaciisa ay ku sheegeen Sheikh Abdulle Gaare iyo sidoo kale dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale ciidamada danab ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen hoomay ka buuxday walxaha qarxa isla markaana goobtay ku burburiyeen inta kadib ayaa raadiyo kulmiye waxa uu xaq waramay gudoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose Abdullahi Ismaan waxa ka socda howlgal ka socda oo ballaaran oo nimankan adoo waa lagu nimankan oo jidka ku sugnaa oo dad umadaan oo umadaan dhiigooda balaashtay antooda balaashtay ku sugnaa wari howlgal lagu jiraaba waxa ina soo gaaraya warar sheegay in ciidamada dawladda gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay oo la sheegay inuu ahaa nuuciisa hoomi ay gacanta ku dhigeen maxaa ka jira gaarigaas baawur qaraxa iyo waxyaabo qaraxa badan ay gacanta ku dhigeen ciidanka laakiin haddeertaan wax badan oo barnaamijkaas ay baaran magaalada iyo dadka iyo ciidanka ay ugu tarday inay ku dhibaateeyaan ayaa laga fashiliyay oo markii maanaad sax waayo ee waa jirtaa ilaan barnaamijyadana waa wax oo barnaamij la dejiyay waayay oo nimankan lagu bacsanaayo nimankan waxa la diiday inay saldhigtaan howlgalkaad uu ballaaran yahay waa baaltaas ku dhufo ka dhaqaaqay xajitay hadduwaa la bedelay baasha hadda maa u jeedaan maanta labaad howlgal ka soo waraab ku faahfaahiyaa marka waxaas maanaa ee military waaye kalba waxa laga yaabaa dowladda barnaamijkaas ku hawlan isku soo wada duub howlgalkan maanta ka dhacay Mubarak ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan koonfurta gobolkan Shabeelada Hoose Cabdi Fitaax Tawakkal Cali Umar Radio Kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose aad baad u mahadsan tahay Cabdi Fitaax Cali Umar Tawakkal محمد عبد الواري مدحوينها مامل كهير شبيل لأي مانتا وحو مقدشا كولا كل ميح اللي باندا لبدا قولي اي بارلمان کا سومالي اي ديگان دورو شددو اي تاهي مامل كاس كولان كاسي اي سيدان حوك تاكوهن لأي كساب سنا اس حوك ريسي اللي حيري حالة دالكا اي شرارك واتشيغ اي ودي حيي دولد فدرالك اي دولد قبالي دادا اي ان حيلي باندا سبتيدا سوسو عطا اي انسيحيان هشيز کا دورو شوين كما داما لهر جين ايو labada dhinac ayaa iska xog wareystay dhisidda Hirshabeelada cusub loona baahan yahay wax garadkii iyo aqoonyahanada Hirshabeelle inay ka qayb qaataan dhisidda Hirshabeelle xal laga gaaro mushkiladaha soo noqnoqday oo ugu horeeyso amaanka iyo dagaal beeladada ragaadiyay deegaanada maamulkaas xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay diliya afduub ay ciidamada Kenya shalay ka geysteen deegaanka hoostaga digmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo سكريا محمد سلاد ايا فافاهين تاينو هيا
xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gedaa ayaa maanta shir ay Muqdisho ku qabteen si kulul uga hadlay dhacdadii shalay ciidamada Kenya dadka shacabka ay ugu geysteen gobolkaasi gaar ahaan deegaanka hoostaga degmada Ceelwaaqa. ciidamada Kenya ayaa shalay hal qof oo shacab dilay dhowr kalena afduubtay tuulo hoos tagta Ceelwaaq kadib markii hawlgal ka sameeyeen halkaasi. Xildhibaanada ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee falkan geystay aysan ka mid ahayn kuwa AMISOM si sharci darro ahna dalka ku soo galeen iyagoo dil iyo afduub u geystay dad shacaba. xildhibaan Nuur Haashim, xildhibaan Magan iyo xildhibaan Farax Cabdi Xasan ayaa warbaahinta la hadlay ayagoo dawladda Soomaaliya ka dalbaday in arintan ay wax ka qabato maadaama ay soo laalaabtay. Waxaan cambaareynaynaa dhacdadii shalay ka dhacday Ceelwaaq gobolka Gedo. Dhacdadaas oo ahayd ciidamo Kenyan oo KDF ah oo aan AMISOM ah. AMISOM oo aan AMISOM yaa waxay soo galeen oo kasoo gudbeen dhinaca Kenya, waxay soo galeen Ceelwaaq, waxay tageen tuulo la yiraahdo oo u dhaxeysa Ceelwaaq iyo Dhamas 20 kilometer u jirta Ceelwaaq. Tuuladaas waxay u tageen dad degan oo deegaan ah. Dadkii ay soo qabteen waxay soo aruuriyeen 4 rag ah oo ka mid yahay Maxamed Shiidi Xasan, Warsame Barre Qorane, Cabdullaahi Warsame Abaayle iyo Warsame Abaayle Cilmi. 4 rag ah way qabteen, way jir dileen, meesha ay ku dileen nin bay ku dileen oo madaxa badaga dhufteen. 3 kale iyo ninkii dhintay meedkiisii way qaateen, waxayna la aadeen dhinaca Kenya xuduud ay la gooyeen. Iyo mar inta soo galaan ay laayaan oo magac shabaab u yeelaan, shabaab gooyay ay yiraahdaan, intaas subo dhib badan bay u geystaan. Wax kale iska dhaafay waa dadka laayay xoolaha geeli iyo xoolaha ayay ku duqayaan diyaarada. Waxay inta ilaa iyo heer webiga ay tagaan ayay geedihii cambaha iyo dhirti miraha lahayd ayay baabi'iyaan. Waa cadowtinimo. Cadowtinimada waqtigu waa kala fog tahay moog. Dadkii hal laayo wixii ay dhaqan hayeen hortood hal laayo waa arrin aad u adag weyn. Waa ka xunnahay, waana ku cambaareynaynaa dowladda Kenya. Waxaanan xasuusinaynaa dhimashadaas faraha badan oo ay geysanayaan iyo tacadigaasu inuu rekoord leeyahay. Haddii maanta aan lagula xisaabtamo inuu aysan arag cid mas-uuliyaddaas qaadato kula xisaabtamtana, xisaab la'aan inaysan ahaan doonin lagula xisaabtamayo. ciidamada Kenya ayaa dhowr mar sidan oo kale shacab Soomaaliyeed dil iyo dhaawac ugu geystay qaybo ka mid ah gobolada Gedo iyo Jubbooyinka. ciidamada amniga galmudug ayaa qamri badan maanta ku qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan cadaadiska ka soo diray. Hawlgalkan lagula dagaalamayo waxyaabaha amniga dooriyo oo maamul la soo dhaafay ciidamada amniga ay ka wadaan gudaha degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxa lagu soo qabtay waxyaabaha amniga dooriya, kuwaas oo ciidamada amniga ay sheegeen inuu ka soo galay gudaha waddanka Itoobiya. Maanturiyaha qamriga u badan ee soo qabtay ciidamada booliska galmudug ayaa kadib waxay ku gubeen duuladka magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hoggaaminaya ciidanka hawlgalka sameeyay ayaa warbaahinta u sheegay in qamri laga keenay gudaha waddanka Itoobiya isla markaasna loo waday deegaano badan oo ka tirsan galmudug. Burburinta waxyaabaha amniga dooriya waxaa ciidanka amniga kala qayb galay xildhibaan Cabdullaahi Cali Cabdulla oo la yaqaan xabad ahna gudoomiye ku xanka gudiga amniga iyo xuduudaha baarlamaanka Galmudug ee hoolinayaan. xildhibaanka baarlamaanka ka mid ah taliyaha ciidanka booliska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa warbaahinta u sharaxay sida ciidanka ugu suurta gashay soo qabashada qamrigan. Si aad u jeedaan, waxaan halkan ku soo bandhignay qamri laga soo qabtay degmadan guri ku yaalla oo gurigaas oo ahaa guri laga guuray oo cidla ahaa ay damceen inay ku qarsadaan dadka mar walba ku heelan inay khamriga deegaanka ku fasahaadiyaan. Hase ahaatee, informationkiisa waxaan ka helnay dadka shacabka, waxaan ka helnay gurigaas in khamri la geeyey. Waxaan ka war helnay ciidamada booliska Soomaaliyeed, waxay ka hor hawlgaleen isla waqtigiiba, iyadoo waqtigaas ay waqti aroornimo oo salaada subaxnimo tukanayay. Ujeedkay guriga cidlada u geysanayeenna waxaa weeyaan inaan dadku aysan ogaanin, laakiin waxaan u sheegaynaa guri kasta iyo goob kasta in ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu kaashanayaa shacabkooda ay mar walba la socdaan, in insha Allah lagala hortagi doono gacan ku habboon oo looga soo qabto iyo in lala tiigsado cadaaladda, in lala tiigsado. xildhibaan Cabdullaahi Salaban oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaan Cabdullaahi Cali Cabdulle oo la yaqaan xabad ahna gudoomiye ku xanka gudiga amniga baarlamaanka Galmudug ayaa hawlgalkan ku bagaadiyay ciidamada amniga ay ka sameeyeen gudaha degmada Cabudwaaq, kaas oo lagula dagaalamay waxyaabaha amniga dooriya. Waxaan ugu mahadcelinaynaa taliska booliska ee degmada Cabudwaaq, taliyaha ciidamada dhammaan,
ومركي أفرادي ما كان مركي تمناد واحد هاي وهرنتان يسميان وهرنتان موجين يسا هنا الشغل هذا هيك نوين هنا أفر لاتن كساعة يسوي كذا إن أي سن معركة الشغل هذا يسيف عن واستان أنا مركي حكت وحن أم هاد علينا يا بالشذا قريب هذا كلا دوان وآدي آد ولا شقينا يو تليها سلقة وصاصينا يو وربحنا ذا كؤادن قمرجا جابها لجو إيبينا يو جابها لجو عبيو ويكون ما تسينهن وحن لها يسيل بجباران إن أي لا شقيان بوليسكا وأمنجا أي قريب كنقدان إذا كبوليسكا جمدو أي دجال حجان كل شيء من دوريها جمدو كسو جلدل كيتوبيا قاس الله إيب كان قريب بدن وكم ذا جودها ودنكا حسن أحمد محمد ريد كل مي عدادو golaha wasiirada Puntland ayaa maanta dood oday ka yeeshay xaaladda amniga ee la dagaalanka maandooriyaha la soo galiyo deegaanada maamulkaas Umar Maxamed Soomaan ayaa faahfaahinta eegay ku xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa maanta gudoomiyay shirki todobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada oo ka qabsomay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garoowe xubnaha golaha wasiirada ayaa shirkooda todobaadlaha waxay maanta kaga hadleen xaaladda amniga cudurka covid 19 oo faraba aan ku haya qayb ka tirsan deegaanka Puntland kordhinta dhismayaasha golaha deegaanka ee la dagaalanka maandooriyaha iyo furashada mobelada wasaaradda amniga ayaa golaha la wadaagtay warbixin ku aadan xaaladda guud ee amniga Puntland howlgalada amniga lagu hormarinayo kuwaas oo ay sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan waxaa sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in tayeynta ciidanka iyo tababarada ciidamada deegaanka Puntland guul muhiim ah laga gaaray iyadoo soo hadal qaaday inay dardargelin doonto howlgalada lagu la dagaalamayo maandooriyaha iyo furashada mobelada oo shacabka ku nool deegaanka Puntland ay cabashooyin ka muujiyeen wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dimuqraadiyeynta Puntland ayaa golaha wasiirada la wadaagtay xaaladda deegaanka Puntland iyo dhismayaasha golaha deegaanka kuwaas oo ay sheegtay in ay meel wanaagsan ay marayaan wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ina la wadaagtay golaha wasiirada xaaladda cudurka covid 19 ee Puntland taasoo uu sheegtay in dad badan oo ku nool deegaanka Puntland ay cudurka uu ku dhacay ay ka soo bogsadeen halka talooyinka caafimaadna ay bixinayaan xubnaha wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland madaxweyne ku xigeenka Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa bogaadiyay xubnaha golaha xukuumadda ee soo gudbiyay qorshayaasha lagu horumarinayo adeegyada loo sameeyay qaybaha bulshada ku nool deegaanka maamulka Puntland